afayeenka ciidanka booliska Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay qodobba ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland, habka uu socoto doorashada golaha shacabku, beelaha hubeysan iyo dadka ku hawlan goynta dhirta oo muddooyinkii la soo dhaafay arrintaasi caadeystay sida hadalka u dhigay. Korneyl Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsame ayaa ugu horreyn sheegay in loo baahan yahay u hoggaansanaanta awaamiirta dowladda, isagoona sheegay shacabka ku hawlan fidnada iyo abaabulka inay gacan bira ku qaban doonaan ciidanka booliisku. Guud ahaan nabadgelyada Puntland aad iyo aad ayay u fiican tahay, wax walba sida loogu talagalay u socdaan, shaqooyinka ciidanka booliisku si habsami leh ayay u socdaan, xaafadaha, gobollada, degmooyinka iyo meel walba oo shaqada booliisku ka socoto si wanaagsan ayay u socotaa. Doorashooyinku si fiican ayay u socdaan, jawigu waa wanaagsan yahay. Halka waxaan rabnaa inaanu ka hadalno oo annaga mar kasta waxaanu ka hadalnaa booliiska haddaanu nahay nabadgelyada. Hawshayadu waa nabadgelyada, Ilaahay baa nabadgelyada haya, laakiin shaqadayada annaga waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaanu ku soo celcelinno oo mar walba nabadgelyada ka hadalno, ogaada waa shaqadayadii, waa wacyigelin. Shacabka iyaga ayaanu mar walba la talinaynaa, cid kasta oo dhib ku wadana waa u diganaa. Waxaanu leenahay inta khalkhalka wada ama khaladaadka samaysa ka waantooba. Waddankan dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, shacab wuxuu leeyahay nabadgelyada jecel, wuxuu leeyahay ciidan booliis oo ku filan shaqadooda. Ka waantoow wax kasta oo nabadgelyada uu xudhimaya. Haddaadan ka waantoobin, sharcigaa lagu hogeynayaa. Waxyaalaha la rabo oo annagu aanu shiishka noo saaran yahay waa badan yihiin. Waxaan halkan uga digayaa kuwa caadaystay dembiyada hubaysan. Dembiyada hubaysan iska ilaali. Adiga wax faa'iido ah ka helimisid. Dhibaataha soo jiidin, aduu dhibaataha soo jiidin, familkaaga hoose iyo jifidaada dhibaataha usoo jiidin, ha qaadan qori, ha badaharidin. Wixii adigu aad rabtid wada hadal ku dhammayso. Wax ku anfacaya iyo wax faa'iido ah ka helisid ma leh inaad qori inta qaadatid, ha badaridid, ama shaqaaqo samaysid, ama adoo dan leh aad dhibaato u geysatid nabadgelyada. Annagu waa ka diganaa arrintaas, waxa way gacan biraan ku qabanaynaa. Hadda ayaamaha dambe waxaa soo baxay niman inta baadiyaha tagay geedaha guranaya oo jawaanno ku guranhaya oo geedaha xididada kala baxaya oo xaalufin sameynaya. Booliisku waa idin ogyahay, booliisku waa idin ogyahay. Arrintaasna tala iyo go-aan baa laga gaaray. Ma samayn kartid xaalufin, ma samayn kartid geeda inaad inta jirtid aad dhibaato u geysatid. Anagu ma naqaan cidda u shaqaynaysid, laakiin cid kasta u shaqaynaysid waa soo saarana. Laakiin anagu amnigaana waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqayno, inaanu shacabkayga berber istaagno, inaanu ka ilaalino waxyaalaha khaladka keenaya. Mar labaad waxaan leeyahay, iyo mar saddexaad, dadka ku hawlan dembiyadu joojiya dembiyada. Afhayeenka ayaa sheegay in doorashada golaha shacabku u socoto hab amni ah, isagoo digniin siiyey beelaha isku hubaynaya doorashada. Guud ahaan waxaa kale oo uu xoojiyey inay bulshadu ilaaliyaan deegaanka sida ugu habboon. Maxamed Xuseen Dheere, wararka dalsan, Garowe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.